baanka Premier Bank ayaa maanta soo xiray barnaamijka tartanka adeega bulshada kaas oo socday bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Tartankan ayaa waxa ku tartamayay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha Soomaaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badar, Professor Mubaarak Ibraahim R. waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay wadooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad la'aa ama googo'naa in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa meelaha muhiimka. waxaa ka mid ah runtii wacyigelin ballaaran in lagu sameeyey oo bulshada looga sameeyey xanuunkan maanta jira COVID-19. waxyaalahaasna wuxuu ahaa adeegyadii ay ku tartameen ardayda jaamacaduhu. 16 gruub ayaa runtii tartanka ka qayb galay. 16ka gruub 8 baa kasoo baxay, 8dii baa sii tartamay, 4 baa kasoo baxay, 4tii baa tartamay. tartamihii koowaad ee ku guuleystay barnaamijkaasi ayaa maanta inala jooga oo maanta la siinaya jaaisadii iyo abaalgudkii uu mutaystay. run ahaantii dhalinyartaa tartamay dhammaantood way dadaaleen, dhammaantood wax qiimo badan bay qabteen, dhammaantood halkan hambalyo iyo bogaadin baan uga dirayaa. waxaa la ay ku tartamayeen run ahaantii si qiiro leh oo waddan jacaylu ku jiro oo waddaneed ku jira ay u qabanayeen. xiise badana runtii way u hayeen, bulshooyinkii ay wax u qabteen ay taageerna run ahaantii waxay noqotay wax aad u muhiim ah oo dadkaasi aad ay ugu farxaan. dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Caalamiga ee Premier Bank, Professor Sare Nuruddiin Cabdi Cilmi, oo isagu hambalyeeyey mufakirka barnaamijkan iyo sidoo kale warbaahintii qaybta lixaad kale ka qaatay barnaamijkan. jeclahay inaan iyagana aan hambalyaga gaara gaadhsiiyo si gaara ugu horreyn horta Professor Mubaarak Ibraahim R oo fikirka iyo hirgelinta barnaamijkan balahaa runtii. waxaa sidoo kale iyagana aan u mahadnaqaya bahda saxaafadda oo iyaga laftarkoodu baahinta iyo in barnaamijkan uu gaadho bulshada Soomaaliland qayb lixaadla ka qaatay. waxaan u hambalyeynayaa guuleystayaashiisi guud tartanka maaragtay ku guuleystay, si gaara guuleystayaasha kaalinta koowaad galay, iyo si guudba dhammaanka qayb qaatayaashii barnaamijka. oon odhan karo dhammaantood way guuleysteen maadaama ay koox kasta oo tartamaysay ay ku tartameen wax bulshada anfacaya oo baahiyaadkooda wax maaragtay ka taraya oo bulshada inta nugul waxqabad toosa gaadhsiinaya. dhammaantood waa guuleysteen. kooxda ugu fikirka fiicneed iyagana si gaaraan u hambalyeynaya. haddaan barnaamijka soo laabto, barnaamijkani horta waa barnaamij sanadlaha weeye. hadda sanadkii saddexaad baan si xidhiidh u sameynaynaa. sanadkan uu ka duwan yahay barnaamijka barnaamijyadii hore. ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda si markaa ula imaadaan afkaartaasoo noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta badan. marka laga eego dhinaca ardayda kala duwan ee barata habka loo daryeelo bulshada inta nugul, wuxuu ku soo jeediyay runtii sidii ay bulshada ay adeeg ugu qaban lahaayeen, sidii ay u caawin lahaayeen, sidii ay u taakulin lahaayeen, fursadaha ay hayaan runtii ay uga faa'iideysan lahaayeen sidii dadkaasi markaa ay uga faa'iideysan lahaayeen. arrinta labaad waxaa iyadana muhiima in loo mahadnaqo baanka Premier Bank oo runtii aysan ahayn sanadkan markii u horreysay ee uu ardayda intooda la timaada hal abuurka noocuu doona ha noqdee inuu maalgelin iyo adduunka uu leeyahay baanku inuu ku maalgeliyo runtii diyaar u ah isla markaana had iyo jeer ku howlan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ummad ahaanba runtii waa u mahad celinaynaa doorka ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay. gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga oo isagu sheegay inuu barnaamijkan ahaa barnaamij ay dadku wax badan ka faa'iideen. waxaad salaan sharaf weyn bay ii tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xiritaanka barnaamijkeenu ayaan dhaweyd halkan daxfurkiisa ku wada joognay. waxa kaloon aad iyo aad u ammaanayaa runtii dhallinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ah ee runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay
kuwa guuleystay kuwa aan guuleysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guuleysateen. Guushuna waxay ahayd meel qura oo waxay ahayd in dadka tabaaleysan ay noogu jilicsan in wax la tari karo, inayna awoodaheenna inagu jira inaynu wada tashaabin karno. Taas ahayd muxuu ujeedada programku. Cabdiraxmaan Yaasiin Abuukar, British, warbaahinta SBC, Hargeysa.